بسم الله الرحمن الرحيم caaw waxaynu ku bilaabaynaa dalka Masar halkaasi oo laga soo qorinayo weerar diyaaradaha droniska loo adeegsaday in lagu qaaday dekad ku taal wadankaasi arrintan ayaa dhalisay walaac weyn oo la xiriira xiisadahan colaadeed inay ku sii fidayaan wadamo kale oo gobolka ah wasaaradda batroolka ee dalka Masar ayaa daboolka ka qaaday in dab uu ka kacay laba markab oo lagu kaydiyo laguna farsameeyo gaaska dabiiciga kuwaasi oo ku sugnaa dekada Damiat ee ku taal badda Mediterranean-ka wasaaraddu waxay sheegtay in xaaladda si degdeg ah loo xakameeyay iyadoo la raacayo qorshayaasha gurmadka degdega ah isla markaasna uusan dabku sababin wax dhimasho ama dhaawac ah bayaan ay soo saartay wasaaradda ayaa ugu baaqday warbaahinta iyo dadka isticmaalaha baraha bulshada inay xogta ka qaataan oo kaliya ila rasmiya si looga fogaado faafinta warar aan xaqiijin dhinaca kale shirkadda amniga badaha ee Amri ayaa sheegtay iyadoo ku salaynaysa qiimeyn horodhaca in ugu yaraan hal dayuurad oo aan dooriyan lahayn ay ku qaraxday markabka lagu kaydiyo gaaska oo ay leedahay shirkad Mareykan ah xilli uu ka xirnaa dekada Damiat shirkaddu waxay sheegtay in markabka oo sitay calanka jasiiradaha Marshall isla markaasna ay maamusho shirkad Amerikaan ay si toos ah diyaaradda droonka u haleeshay waxaana la sheegayaa in diyaaraddu ay markabka ku qaraxday war gooniya oo ay soo saartay shirkadda adeegga dekadaha ee magaceeda la yiraahdo Inskip ayaa lagu sheegay in laba markab oo gaaska qaada dab uu qabsaday balse markii dambe laga saaray gudaha dekada si loo siko ammaanka goobta wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay laba ilo wareed oo dhanka ammaanka waxaana jira tuhno muujinaya in maraakiibta gaaska ee ku sugnaa dekada Damiat lagu weeraray diyaaradaha aan duuriyaha lahayn si kastaba ha ahaatee weli lama caddayn baaxadda khasaaraha ka dhashay dhacdadan mana jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas'uuliyaddan ama lagu tuhunsan yahay telefishinka Al Jazeera iyo wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in baaritaanno ay socdaan iyadoo mas'uuliyiinta Masar aysan weli soo saarin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee dabka ka dambaysa iyo natiijada baaritaanka warkaasna inta aynu kaga gudubno markan waxaynu eegaynaa shiinaha muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu aad u xoojinayaa awooddiisa dhanka militariga waxaana soo baxaya warar sheegaya in walaac weyn ay ka qabaan waddamada reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka awooddan shiinaha ee sii xoogaysanaysa haddaba shiinuhu wuxuu markan gantaal nooca hibersoniga uu ka riday markab dushiisa arrintan waxaa la sheegaya inay tahay arrin aad cajiib u ah aynu ogna warka laga qoray arrintan warbaahinta dowladda shiinaha ayaa markii ugu horreysay baahisay muuqaal muujinaya gantaalka nooca loo yaqaan YJ-20 ee hibersoniga ah ama guuxiisa ka dheeraya oo laga riday markabka dagaal ee Taib 052D muuqaalka ayaa loo arkaa inuu caddayn u yahay in ciidamada badda ee shiinaha ay ballaarinayaan adeegsiga gantaaladan casriga ah ee loogu talagalay weerarada ka dhanka maraakiibta dagaalka ee waaweyn siday sheegayaan falanqeeyaal dhinaca difaaca gantaalka YJ-20 ayaa lagu qiyaasaa in uu ku duuro xawaare guuxiisa ka dheeraya 6 ilaa 10 goor gantaalkan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu gaari karo masaafo u dhaxaysa 1000 ilaa 1500 oo kiiloomitir taasi oo saamaxaysa in uu beegsado bartilmaameedyada badda ee foga qobarada ayaa waxay sheegayaan in gantaalka YJ-20 si gaar ah loogu nashqadeeyay inuu khatar ku noqdo maraakiibta dagaalka ee waaweyn gaar ahaan kuwa dayuuradaha dagaalka xambaara ee Mareykanka kuwaasi oo lafdhabar u ah awoodda ciidamada badda ee Mareykanka bandhiga muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya in shiinuhu hadda awood u leeyahay in uu ku rakibo gantaalada hibersoniga ama kuwa guuxooda ka dheeraya in ka badan 40 markab oo dagaal
marka la isku daro maraakiibta noocyada Taib 052D iyo Taib 055 tilaabadan ayaa la rumaysan yahay inay si weyn u xoojin doonto awoodda ciidamada badda ee Shiinaha iyadoo sare u qaadaysa awoodda ay u leeyihiin inay ka hortagaan ama ay bartilmaameedsadaan maraakiibta cadowga ee ku sugan masaafo fog. waa tahay warkaas inta aynu kaga gudubno haddaba Shiinuhu horumarkaas ayuu samaynayaa oo gantaalada ayuu ka ridayaa maraakiibta dushooda xuduudiisana waa sii xoojinaya laakiin Mareykanka waxa leeyahay gantaaladii difaaca ku sii yaraanaya arrintan waxay saameynaysaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe warbixin amuurahaasi ku aadan iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ee xiisadaha gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladda Hormuus oo cirka ku shareeran iyo warar intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay intaana u gudbin ayna ku hakanno qadar xayeysiina soo dhawaada mar kale daawadayaan weli waxaad la socotaan barnaamijkii qobanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram warbixino qoraal ah warar rafaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com ku xirna waajibiya oo ka dhigo wehelkaaga wararka waa hagaag xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu ku sii socono dhanka Iiraan ayaynu ka hormaraynaaye war weyn ayaa ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan Ali Nikzad ayaa daboolka ka qaaday in Mareykanka Hormuus uusan dib ugu laaban doonin xaaladii horey oo u ahaa isagoo carabka ku adkeeyey in Mareykankaasi uu yahay hanti ay leedahay Iiraan Nikzad oo la hadlayay wakaaladda wararka ardayda Iiraan ee ISNA ayaa waxa uu yiri Mareykanka Hormuus waxa iska leh Iiraan waxa intaasi uu ku daray in Iiraan ay u aragto Mareykanka Hormuus inuu yahay guul laga gaaray dagaalkii dhawaan lagu soo qaaday Iiraan iyo hadiyad ee basiiyay shacabka weyn ee Iiraan Nikzad ayaa intaa ku daray in Iiraan aysan dib uga laaban doonin xaq ay u aragto inay ku leedahay Mareykanka Hormuus waxaana farta uu ku fiiqay in dalkiisa uu sii wadi doono difaaca iyo adkaynta xuquuqdiisa ku aadan marin biyoodkaasi dhanka Mareykanka warbixin cusub oo ay soo saartay xarunta daraasaadka istiraatiijiga iyo arrimaha caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo CSIS isla markaasna ku salaysan xog ay bixiyeen ilo xogogaal ah oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in kaydka Mareykanka ee gantaalada casriga ee difaaca cirka gaar ahaan Patriot iyo THAAD uu si weyn hoos ugu dhacay kadib xiisadihii militari ee u dambeeyay ee lala galay Iiraan warbixinta ayaa lagu qiyaasay in kaydka Mareykanka hadda ay ka hareen oo keliya 828 gantaal oo Patriot iyo 278 keliya oo gantaal oo nooca THAAD halka dagaalka ka hor Mareykanku uu haystay qiyaastii 2200 oo gantaal oo Patriot iyo 452 nooca THAAD nidaamyadan ayaa lafdhabar u ah difaaca Mareykanka ee ka hortaga gantaalada balastiga qorayaasha warbixinta ayaa waxay ka digeen in yaraanta kaydkaasi ay ku qasbi karto Mareykanka iyo xulafadiisa inay yareeyaan awoodda ay ugu jawaabi karaan weerarada gantaalada iyagoo xusay in weli aysan jirin isbedelo wax ku ool ah oo u dhigma Patriot iyo THAAD madaxweyne Donald Trump ayaa dhawaan qiray baahida loo qabo dib u dhiska kaydka hubka casriga ah inkastoo uu sheegay wasiirada ku yiri in kaydka Mareykanka weli uu yahay mid wanaagsan geesta kale Pentagonka ayaa kordhisay wax soo saarka gantaalada Patriot iyo THAAD hase yeeshee saraakiishu ma sheegin waqtiga natiijooyinka qorshahaasi ay muuqan doonaan falanqeeyaal ayaa sheegay in dib u buuxinta kaydka gantaaladan ay qaadan karto sanado maadaama soo saarista hubka casriga ah ay tahay geedi socod dheer halka xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanku ay sheegeen in dhibaatadu soo jiitamaysay muddo dheer isla markaasna ay u baahan tahay qorshe muddo dheer oo labada xisbi ay isla meel dhigaan dhanka Ciraaq iyo wararkii ugu dambeeyay sarkaal Amerikaan ah ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in
saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan lagu dilay duqaymihii lagu beegsaday xarumaha ciidamada xoogaga isku tagga dadweynaha ee BMF ee waddanka Ciraaq. Sarkaalka ayaa sheegay in Washington aysan ka waaban doonin inay disho waxa ugu yeeray argagixisada bartilmaameedsata Maraykanka iyo danihiisa. Tani waa markii ugu horreysay ee Maraykanku si rasmi ah u xaqiijiyo in xubno ka tirsan ciidanka IRGC ee Iiraan lagu dilay weeraradaasi. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay soo xigatay laba sarkaal oo ka tirsan kooxaha hubaysan ee Ciraaq kuwaasi oo sheegaya in 6 la taliyo oo Iiraaniyiin ah la dilay halka wargeyska Hamshahri ee Iiraan ka soo baxa uu sheegay in 4 taliye oo ka mid ah ciidamada IRGC ay dhinteen. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa iyaduna waxay ka soo xigatay ila ka tirsan kooxaha BMF in 5 taliye oo Iiraaniyiin ah lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Diyala ee waddanka Ciraaq. Waa tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay wadahadal ku yeeshay aqalka cad. Laakiin waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira Netanyahu inuu doonayo Trump inuu ku riixo dagaalka Iiraan dib in loo bilaabo. Laakiin Israa'iil waxay leedahay warkaas waxa kama jiraan. Aynu eegno warbixin ay daabacday jariidada la yiraahdo The Times of Israel ee ka soo baxda Israa'iil. Sarkaal sare oo Israa'iiliya ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan ku cadaadin madaxweyne Donald Trump in uu qaato istiraatiijiyad gaar ah oo ku saabsan Iiraan intii lagu jiray kulankooda aqalka cad, balse kulanka uu ahaa isweydaarsi fikrado ku saabsan 3 waddo oo suurtagal ah. Sarkaalka ayaa sheegay in ikhtiyaarka koowaad uu yahay in heshiis diblomaasiyadeed lala gaaro Iiraan, kan labaadna uu yahay in cadaadis dhaqaale lagu sii hayo Tehraan iyo in dib loogu laaban karo dagaalka, halka ikhtiyaarka saddexaadna uu yahay weerar militari oo ballaaran oo lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga. Sarkaalka ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in Netanyahu uu Washington u tagay si Trump uu ugu qanciyo in uu dib u bilaabo weerarada ka dhanka ah Iiraan. Waxa uu xusay in labada hogaamiye ay si faahfaahsan uga wada hadleen faa'iidooyinka iyo caqabadaha mid kasta oo ka mid ah 3 ikhtiyaar, iyadoo Netanyahu uu muujiyay shaki ku saabsan in Iiraan ay u hoggaansami doonto heshiis kasta oo ay saxiixdo. Waa sida hadalka uu u dhigay. وهجاج وركاسنا إنت أينو أكيد جدونا أينو أجنا وركي وجود بيه هذا الصوت عي نك مريكان كا مدحونها وضع كاسي مريكان كأي جورد وتوح الله اللي صحافة ده أينو أجنا وحا وشجعي ترامب مدحون ترامب أي وحا وشجعي إن صحن لا دقين دوره إيران وحنا كلا وشجعي إن أكتة أرنتاسي حديه شيء سأل الجارين وحيري هبين ماذا يحري شن جنتال أو إيران أي صور ردي أيا لبربرية وحنا وشجعي مركزي إن سيدو كلا الله شجعي وحمان تكدعي قدك مصر ولتشيده وركي لحريري درونتي لجوا الري دكتك تعال وضع كاسي مصر ورك كلا صعد عي هذا وحى كم ده ترس كده عيدا كأمريكان كسنكم أي سنة وحى وشيء إن يسنشرين أود عيدا كإلى الله كعان كإسلامي إيران أقول ليهين إن يكون معمولان مريكا هرموز وعنا مريكان كأي كأدعونيان إن لما تنمركب أي كعليان مريكاسي إن يمران تاسي أولولج هذا مراكيبتا إيران كسرعة الدكديه هذا أما كوا كإيمانية إن كستو وركو شيء maraakiibta Iiraan inay ka xaluushaan cunaqabataynta Mareykanka uu saaray qaarkoodna iyagoo shidaal sida ayay maraan Mareykanka Hormuus sababtuna waxay tahay ayaa la sheegayaa iyagoo dansanaya qalabka aqoonsiga maraakiibta wararkaasna waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay intaynu barnaamijka ku jirnay imika ku soo dhacay warqabadka ee JBN haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ana waxaynu ku soo qaadanaa sheeka ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen bal aynu ka yaran nasanno duqeymaha weerarada dhimashada madaafiicda gataalada diyaaradaha droniska iyo xiisadaha aloosan sheeka xiisa leh oo la yaab leh ayaa ka taagan waddanka Algeria waddankaasi Algeria muddo ka hor waxa ka taagneed sheeka qabsatay warbaahinta iyo waliba xiriirada ciyaaraha gaar ahaan ciyaaraha fudud sida feerka gabar feeriyahana oo liirada Imaan Khalifa ee waddankaasi u dhalatay
ayaa waxaa la yidhi gabar ma ahane waa wiil weliba sheekada waxay gaartay ilaa iyo olombikada iyo dood adag bay dhalisa sababtoo ah gabdhihii la feertamayey hal feer bay ku dhufanaysaa waa la duulayaan markaas waxaa la yidhi gabar ma ahane waxaa dadka la feertamaya waa nin iminka sheeko caynkaasoo kale baa ka taagan waddanka Algeria gabar ku guulaysatay baarlamaanka waddankaasi oo xildhibaan noqotay ayaa intii ololaha ay ku jirtay dood adag waxay ka dhalatay codkeeda iyo muuqaalkeeda iyadoo la leeyahay gabar ma ahane waa nin barta muuqaalkan aynu dhageysano intaana sheekada idin faahfaahin بسم الله والحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الشكر لله أولا وأخيرا أن أتم علينا عرس الجزائر من خلال تثبيت عضوية الأعضاء وافتتاح الدورة التشريعية العاشرة في هذا اليوم وهجاج وجبر وحيكون ستي حلبان باربان مركا إلهي بهرتو مهد علينا يسا iyo inay ku guuleysatay hamigeedii laakiin waxay sheegtay inay ka warhayso dad badan inay isku dayayaan in ay xantaan oo ay wax ka sheegaan oo sida ilaahay u sameeyay abuuristaasi ay si kale u fasirayaan aynu eegno markaa sheekadaasi waxa laga qoray warbaahinta waddankaasi Algeria xildhibaanadan cusub ee baarlamaanka Algeria Zohia bin Qarta ayaa waxay dirtay fariinteeda ugu horeysay kadib markii ay ku guuleysatay kursiga baarlamaanka iyadoo guusheeda ay timid bila kadib ololo balaaran oo chees iyo aflagaado ay kala kulantay baraha bulshada bin Qarta ayaa horay u noqotay in si weyn muuqaalkeeda iyo codkeeda baraha bulshada loogu soo bandhigay kadib markii ay ka soo muuqatay barnaamij telefishin halkaasi oo ay kala kulantay dhaleecayn ku saabsan codkeeda iyo muuqaalkeeda oo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen mid rag u eg hase yeeshee taageerayaasheeda ayaa ku ammaanay sida ay uga jawaabtay weerarada lagula kacay waxaana ay ku tilmaameen haweeneyda birta ah dad badan ayaa sidoo kale ku sifeeyey inay astaan u tahay haweenka la halgamaya cagajuglaynta iyo aflagaadada isla markaasna caqabadaha ay uga gudbaan dulqaad garasho iyo xigmad guusha baarlamaanka ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha waddankaasi Algeria ee haweeneydan kursiga baarlamaanka ay ku guuleysatay iyadoo taageerayaasheedana u arkaan tusaale muujinaya in ololayaasha ceebaynta iyo aflagaadadu aysan ka hor istaagi karin qofka ku adkaysiga himiladiisa dhanka siyaasadda cajiib macnaha si kastoo la iskugu dayo in lagu niyad jabiyo cid ku niyad jabin kartaa ma jirta haddaadan adigu isniyad jabin gabadhan markii barnaamijka ay ka qayb gashay telefishinka ee la yiri waa nin codkeeda muuqaalkeeda haddii maalintaasi ay carari lahayd guri isku soo xiri lahayd maxaa dhici lahaa marka sheekadan waxaan u soo qaadanay waa dhiirigelin weligaa hamigaaga aflagaado iyo ceebayn iyo xan iyo nuxnux yaysan kaa celin hore u soco laakiin sida wanaagsan maaha sida xun haddii tilaabo xun aad samaynayso ama qofku uu samaynayo maaha in lagu dhiirigeliyo laakiin go'aanka wanaagsan ayaa muhiima marka gabadhan ceeb ma leh way xijaaban tahay sidii alla u sameeyey ayay ku sugan tahay waa hagaag inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka si aad ula socoto wararkan barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn hadda ku soo biir waa inoo barnaamijka xiga insha allah inta ka horeysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu